Balika halik, bari abang abang mang naay. Balika halik, bari papa shakut tagay. Balika halik, bora mana samay. Balika halik, buhari kudabal tagay. Balika halik, watanabat ambarganiy. Balika halik. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Lix sana markaa jiray aabe waxa uu raacay shopping mall sidoo kale dharan soo iibsanayay waqti fiican wada qaadanay markii dambaa waxa dareemay nin agteeda taagan oo ilboon ah oo maandoc dhalay 30 sano jiray nin dheer buu ahaa fanaanad madow xirnaa timihiisa madow qosol oo bilaha ha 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 aniga niyaa buu haysay ninkan maxaa ka qaldan mawaalayn Abe ya u sheega abba mandoq yo nimba iso war bambalaha dalayo abba waxa michiraan iddi aad iskadik soo bax bal alaabti na nanolo soo saxixay. Soba maa kada joogne alaabti dana la abirayay. Bis markasa xaddaray maqofi iwa is. Bambale markasa naxay ninki yo ba ahabo. Aad buu qusla ha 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 ha. Wariyahe qabsa nanaas nanao iso tuuray. Kadibna nacyan qabsaday aabaheena ma jeclo qof bina aadana aqoonin inaan wax ka qaato strangers markaasna ay muujeedin oo alaabta loo xisaabinayna nacjeebkan gashtay xaafadda imaada xaafadda markaa imaada xaysar balna nac la soo bax jeebka ka soo bixiyay waa furay waraaqadii ba ahayd ba dhulkii iga dhac waraaqadana waxaa ku qornaa careful oo is ilaali macnaheedu tahay anigana cunug yar oo maandoc aan ahaa ciyaalnimo ahayse waraaqada intaan duduuba qashin ku riday waxa u maleynaa prank isbuuc kadib xafladda qabnay aabeena shaqo ku mashquulsanaa anigana xaafadda kaliya jooga cidlo maadaama guriga cidla aan ku ahay wax walba aan samaysan karaa waxaan soo qaatay chocolate yar aan cunayay waxaan daawanay YouTube ilaa 9 saac oo habeenimo sa YouTube u daawanay waa daalay waxaan maqlay marka shan qor qof gurigeena socodon soo ord telefoonkayga soo qaatay waa soo orday qolka hooyada aabaha soo galay sababtoo qolkaas waa amaan loo gaagashtay waa xirtay albaabka qolka hooyada aabaha wuxuu leeyahay CCTV camera oo gurigeena dhan laga arko ilaa banaanka marka waxaan go'aansaday inaan baaro CCTV camerada reedan arkay macnaa gudud kadib waxaan go'aansaday gadaal inaan u celiyo marka gadaal u celiyay yaa bi tacajjub waxaaba arkaa ninkii aan ku arkay meesha shopping mall soo dabagalay ha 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 waan ku cunaa maandoc yow ninkan meeshuu taagnaa wuxuu watay bahal yaroo guduud oo wax lagu buufiy spray ah kamerada CCTV kameradu ku buufiy si loo arkin waxaan dareemay albaabka in lagu soo qaraacay ninka tuuguna ahaa hooyadii aabaheya wacay laakiin nasiib xumo iga qaban waayay anigana aadan u ooynayay markii dambe 911 aan wacay booliiska wax walba u sheegay nin xun oo maandoc baa soo weeraray kameradana wuxuu ku buufiyay iga soo gaaray booliiska imaan booliiska guriga oo dhan ay ka baareen markii dambe waxay arkeen ninkan oo busta isku qarinaa waa la soo qabtay waa la xiray waa la wareystay markaasaa wuxuu yiri wiilkan maalintoona nac u soo tuurayay ayaan tracking raadraac u soo geliyay meesha waraaqada saasan ku ogaaday xaafadda sidoo kale gurigooda inaan dhacaarabay iyo hantidooda dhan xarka waaweynay mindina uu watay inuu iduluu go'aansada ninkan waa ilaahay maadiis waa noolahay waana badbaaday maxay igu dhiclaa maalintaas haddaan CCTV kamerada daaran lahayn ninkan wuu idili lahaa waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabay lay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiinna hal abuur soomaali haddaad ku cusub tahay subscribe dhe gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigo aysan ku dhaafin aada u mahadsantiin Daadaydu markii ahayd 16 sano waxaan ku nooleen magaalo aad u yar waxaan nagu aadanaa guri aad u weyn guri xataa ma dhig karno dabaq waayo dhowr isbuuc wax ku noolaa malahan maalintii dambe waxaan go'aansaday ani asxaabteyda bal gurigaas gudaha inaan baarno waxa ku jiro asxaabteyda dhanna way ogolaadeen inay soo raacaan habeenkaas habeen ay saacadu tahay 1 saac oo habeennimo waan soo dhawmanay gurigan soo galnay tooshashna waa wadanay gurigan waxay la tahay inuu aad u gubtay waayo wax ku noolaa ma lahan isbuucii u dambeeyay meel walba sawirada wax walba way gubteen qadiim u ahaa guriga waxaan bilownay jaranjarada guriga dabiida cale inaan baarno xitaa meesha istoorka cuntada la dhiganayay anigana waxaa watay toosh fulay xarweyn ba ahaa waxa ay agmaray waxa isir waxa ismixiyeen
waxaan isiri waxaas waa rax meesha marmarayay, aad baan u baqanayay. Markii dambe waxaan imaaday kor jaranjarada dabaqa labaad second floor. Albaabkan furay waxaaba arkaw meesha boombala fadhiyo, aniga yaab! Waan naxnay dhammaanteen boombalahan meesha muxuu ka qabanaa maamula miya. Waan soo wada baxnay albaabkiina u soo xirnay. Waxaan aadnay dabaqa saddexaad, sidaan wax u barbaaraynay caddeema xitaa waa helnay. Qofaa wuxuuna yiri, kor fiiri! Markaasaa waxaa aragnay eray meesha ku qoran get out, baxa! Markaasaa qosol bilowna. Wax yar kadib saaxiibadeena saaxiibo kamid oo gabar la yiraahda Aniisa waxay tiri, wariyada maandhocyaasha tiin cunay, waxaa arkay wax meelaan marmaray. Markaasaa bilaaw inaa toosh ku baarbaaro wixii, waana arki waayey, waana soo baxnay. Dabaqa labaad markaan imaanay si aan u baarno, haddana waxaa aragnay boombalihii oo meesha ka maqan. Yaab! Boombalaha ma hoggaamiyuu ahaa mise sixiruu ahaa? Dhammaanteen waxaan go'aansaday sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan inaan ka baxno. Waan soo wada baxnay dhammaanteen. Waxaa jiro albaab ku aadan gurigan oo jikada u dhow oo gurigan dhaqso looga baxo. Waan imaanay. Markaa jikada imaanay waxaaba arganaba boombaliyo meesha noo fadhiyo maandhoc maandhoc dhala noqday oo ishina laga bixiyey. Yaab! Waxaa sameynan waa garan weyn. Boombalaha wuxuu ku fadhiyey kursiga qadada, aaduuna noo fiirinayay. Koraa fiiri waxaa arkay get out, ka baxa meeshan sida ugu dhaqsiyaha badan. Aadaan u cabsanayna dhammaanteen waxaan ahayn dad oo fulayaal ah. Markaasaa waxaa isirin, waa inaad gurigan ka baxnaa sida ugu dhaqsi, war soo carara. Markaasaa nina wadada dhanba iga xira nin weyn. Waayaa! Waxaa isirin, ninkan yuu ahaa, aad buu ii fiirinaa, mindi weynna wuu wata, waa idin qalaaya dhammaanteen. Ninkan wuxuu jiray 40 sano, sidoo kale waa ka aamusneen wuxuu sameyn doona, bal aan sugeenay inuuna diluu rabay. Wuu noo qaslaha hahahaha. Yaa bay tacajabee nagu noqoto, wuu noo soo dhowaanay. Gabadha saaxiibtay ah waxay heshay qori, markaasay tiri, war ii soo dhowo qoriyo qorigu dhale. Bur wakaasay wax igu samee. Ninkaana wuu aamusnaa wuxuu sameeyo garan waa wuu aamusay. Dhagaxa meesha ku aadanaa, dhagaxii uu ka leexiyey meeshuu gale. Ma rumaysan karno ninkan meeluu ku noolaa. Yaab! Waan soo orodnay, qof walbana nafsadiisa si u badbaadiyo u soo ordaayay. Saa u soo cararaynay, gadaalaa fiiriyay, marka waxaaba arkaba ninkii meesha galaya dhagaxa hoostiisa isoo fiirinaya daaqadda taagan. Waryaaye maandhocyo see tahay? Boombalahana asagaa lahaa. Yaab! Waa yaabanaa wala aaduuna u qosla. Dhammaanteen aadaa u daalnay, wadnahana zaa'iduu noo qaraacayay. Waxaan islahaa, ma riyaa ku jirtaa mise waa dhab? Maalintaa wixii ka dambeeyey guri dhan maana weerarin, xitaa maana baarin, waayo wixii iga raacaan la socdaa. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.